markaa ma yartay hadiyadda sidii aba maa sheega, laakiin may faday yartay. Faysal markaa wali yartay, maadaama intaa madgali balanad oo qaadi aldo. Alay daa doon haytiya aldo rafaday yartino. Xilligii yani waqtigii shay gaabanayo sa qaaday markii street and ferry xataa nagada aan wal macquul ahayn warse xaaladdaas in ka sugnahay to kala soo saaray jiraan taas wali in la jeede Faysal wali faday bulshada bartatiida oo beejka ka hirin in iyo ogaadaan sadana kiin sheegay qisooyinkii hore la maray oo kala tusaalan xiriir badan la sameeyay aniga de asaabsa kumid ah marka wali xasuusana shukaansigii in ka horeeyay ama gabadha dhaxmara ee faday in aanan kala wadaaga runtii aan laftarkii hadda markii aan reedan xasuusada walaabo badan oo macquul galan hayna iyo may buu ilaanagadaas taas marka wali xasuusada xilligii xiriirkii in ka horeeyayna sameeyay wali baahay 2008kii ahaa runtii wali xasuusada gabadha bareefada dhigadaani iyo Ilaahay marshay arita aid injeeladi iyadoo aan ogo inii gabdh kale xataa iyo ku qurux badan ku dabeecad fayla inii bareefadkaasni la dhigadaayeen oo weliba anaya xataa markii lan fiiri aan isku ku xiriir badanno oo mar walba gabdho kale aan dhawaay laakiin saaseta Ilaahay marshay iyo jeeladi waa naga tagi warti in koray ana is era ama qalbiga aan qalanta waana jeelada korta marka Faysal oo arintii in kaliya badanayd meeta iyana ma i dhaangna yaani aniga qof kale hayo tusaale ahaan markeen saas la mid kooday sheegay obsal araw eedan dib badan yahay walaadan baahanta ma sheegada korta hadii aad qof obsada wayta haddana ma baban la jarta qof kale jeelada anoo jaalnahay yahdan obsaday haddana daadeen eedan yaraayti aritasiyana ma hayno qof yaani saas in kuwiino yaani walaan aan baahan in sheegaso ama intuusiyas ma hayno marka wali xasuusade eeda anjeelada ariti iskoolkan la roogna qaab aan ka sheegado waayo Ilaahay marshi madan wali dhiiday iniya xamar ambata tusaalahan oo walaayara jirti ariti xamar ambati markii baahsin intihaama jale marka wadaan amar waay bas iyo xamar jirto waay taleefanka waa meeray sajarta intihaama la galay iskuul kireedka marka meeray hadii ana intixaamka skaalan koowaad ana gala awal marin ay la taari marka meela jacaylka in sheegadoosha soo ku dhalku mudan ama soo ku bilaabo doona nagadaas bas walaalay hadii ana intixaamka skaalan koowaad ana gala awal marin ala taw bas saas miya had diyaar oo an qalbigay ku warqabo ani nadiifa kaalan koowaadna galaas intixaamka la galay Faysal oo Ilaahay marshay ma dhidin ina 100% shan kaalan koowaad ardaydan kala nagade bas waa ima ereyha sajirta ogow kaalan koowaad gal waan 100% marka abaalmarinta may ku dhike bas marka ma yartay hadiyadda sidii aba ma sheega laakiin may faday yartay. Faysal marka wali yartay maadaama intaa madgali balanad oo qaadi aldo. Alay daa doon haytiya aldo rafaday yartino. Aldo rafaday yartino aldo naftirkii markaas ka door iliwiinay meeri aldo rafadaasi haa aldo rabasi haa ay iibsiyaa kin kuwala mis kuwala lagi kuwala kuwala lagi kuwala indirada bas halkii door magaalada galay Faysal banking channel meelo oo saraf la seedi hal door ay igshibi markii dhag halkii door la igshibi elitian diri yar ma war qabtaan intaas la aan samay jaalan yaan qow bas eliti mudig di magaalada ka nagati meere in shaadi meere fatxi la raay fatxi walaan intaan soo bee wal kala maaneere jaalanada kin qow hay taas ogow bas sheekada meelo ku bilaawday marka ayala qaar markada asuusata wali dhiday marka
ونصاس حيرين لنا لما ذوق فلمان يالك إس خلافة عن هذه بقدي فيصل مرك خلاف يا رضا ما بك شيء كيس جن حلقة سنين بس كبال كان لارا وك شيء كيس جن يدو نين بس كم يقل شيء كيس يا خلاف لي مرك حلقة سن ميلان روي ما هيتي ما قال لها عاود أك جوال ده حيروي مرك ما يرتي عبد الله هذا سليم يهديه بريفة كليك يا رجوا يرتي انتم ما بقي لي هيتي هذا هو أنا ذا بريفت كأني أنا ذا كوين تيك أبسط أرمسون مكيرتي أنا جا أبسط ما إيه تدبر بريفت كي مزين أريدني جيلون بريفت كي مزين كورة بس ما كده بق ما سو بي حوجا سكوب سبع سرنا همين أنت تلفون كان جاجر أي سدي لوك عن قالي أباي فاتي سو أنا كي جيل ولا لي ولا اسم جران هو قالي بس سديا بريفت كي كوي مركا حريري بدن لطن هاي مرينا كاس عمل بلي مرن مركل قدر فيصل وحرير كمركا إذا ما سنت ولجي لإني شاكوين فربنا نسلو ذاك دوم.